garoonka fuusalka ee dhaca degmada shibisi ee gobolka banaadir waxaa ka furmay horyaalka tenniska dheer kaasoo furitaankii ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka banaadir, guddoomiyaha xiriirka tenniska dheer, xogeyaha xiriirka tenniska dheer iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gudaha garoonka lagu casuumay. ugu horeyn waxaa goobta loogu hadlay ujeedka tartankani iyo sanadkan iyo sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay. galabta waxaa hortiina taagan waa ciyaartoodii ka qayb gali lahayd horyaalka oo qaybtaas ah qaybta garsoorka iyo dhallinyaradana caawinaysay oo ciyaartana la qabanaysay kubadaha. run ahaantii horyaalkan waa horyaalkii saddexaad, wuxuu uga duwan yahay horyaaladii hore. waxaa loo dheeli doonaa ciyaartan double iyo single ee isla jiraan ciyaartooda, labalaba ciyaartooda iskula jiraan. waxaana sanadkan uga qayb galaya shan kooxood. shantaas kooxood ayaa waxay u ciyaari doontaa toban ciyaartooy oo min labalaba iskula jira. sida loo ciyaari doono waa single, haddii single la kala adkaan waayene double ayaa la ciyaari doonaa. horyaalkan wuxuu noqon doonaa horyaal dhibco lagu qaado. waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka tenniska dheer oo dhankiisa bogaadiyey inay ciyaartooda u diyaar garoobaan tartamada noocan oo kale asagoo u mahad celiya Stan Sports. xiriirka Soomaaliya tenniska aniga mahad celin waxaan u leenahay degmada Shibis haddii joorbo aan garoonkaaneyto aan dhallinyarada kusoo saarno. intaan xiriirka jiray waxaan u mahad celinaynaa sida noogu soo dhaweeyeen, isla markaana waxaanlacelinahay waxaa kaloo mahad celinaynaa Astaan TV oo koobkan Astaan Media League Hotel horyaalka ugu deeqday in wax ka qabato xiriirka Soomaaliya tenniska. waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay, waan mahadsantihiin. martigeliyaasha tartankani ayaa dhinacooda sheegay in har iyo habeen ay u diyaarsan yihiin in tartamada ceenkan oo kale ay taabigeliyaan. waxaan marka hore idinku salaamayaa dhammaan qof walba masabka iyo maamuuska iyo meesha ku fadhido. intaas kadib waxaan leenahay galab wanaagsan. waxaan aad u bogaadinaynaa in lagu qabto sanadka saddexaad horyaalka tenniska degmada Shibis. aan martigeliyaasha nahay oo garoonka iyo ciyaartooydaba inta badan ay meeshan kusoo baxeen. waxaan leenahay insha allah waxaan rajeynaynaa guuli intaan ka badan. galab waaye, tartanaa la qaban rabaa, hadalka intaas kama sii badno. annaga heer Shibisaanahay, soo dhaweynaa leenaa. soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan, waa maasantii. ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanuday guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayadoo dhankeeda u mahad celisay Astaan Sports oo tartamada ceenkan oo kale taabigelisa. haddaan nahay annaga haweenka Soomaaliyeed, mar walba waxaan jecelnahay horumarka dalka, isdhexgalka bulshada, badqabka dhallinyarada oo ay kaga badbaadayaan khatar walba. isboortigu wuxuu horumariyaa dhallinyarada, wuxuuna uga maaragtay ka ilaaliyaa khataro badan inay ku dhacaan. marka sharafay ii tahay anigoo raba inaan ku hadlo codka hooyada Soomaaliyeed, codka haweenka gobolka iyo kayga Jawaahir Baarqab ahaanba. waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo Astaan Media ama Astaan oo bahda Astaan oo mar walbaba aan qiyaasi karin runtii doorka ay ka qaadato Astaan horumarinta isboortiga dhallinyarada Soomaaliyeed. ciyaartii furitaanku waxaa nasiib u yeeshay dekadaha oo Maxamed Daahir u ciyaaray iyo Xasan oo ila sprinter u ciyaarayay, xilli Xasan ee guusha ee ku raacday dhinaciisna Maxamed Daahir uu legday. Xuseen Maxamed Hadafo, Astaan Sports, garoonka fuusalka degmada Shibis.